maxaa ka soo baxay kulan dhex maray wasiirka arrimaha gudaha iyo guddida kala saarista ururada? Maxay u kulmeen guddida kala saarista ururada iyo asxaabta badan iyo maxamed kaahin axmed? Warbixinteennana ayaynu ku falaqayn doonaa qodobadaasi. Fadlan like saar xugogaal oo ku xidhnow siina faafi muuqaaladeeda, waxaad si xor ah ugu xayaysiisan kartaa ganacsigaaga. Barta YouTube-ka iyo Facebook-gaba waxaad ka heli kartaa warar dheeli tiran oo ay xugogaal si maalinle ah kuugu soo baahinayso. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa si fudud qaybta warbixinta lambarada ku qoran iyo sidoo oo kale farriinta caadiga ah ee bogga Facebook ay ku leedahay xugogaal. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo guddida kala saarista ururada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kulan ku dhex maray magaalada Hargeysa kulankani oo daaranaa. Wejiga labaad ee doorashada ururada iyo asxaabta badan oo Soomaaliland ka bilaabmaysa bishan aynu ku guda jirno iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddida u xilsaaran arrintaasi. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa sida oo kale waxa uu amarsiiyey taliyayaasha gobollada ah iyo barasaabada gobollada sidii ay ula shaqayn lahaayeen guddida kala saarista ururada iyo asxaabta badan. 14 urur ee ay u taagan inay ku hirdamaan loolanka doorashada ka bilaabmi doonta 20-ka bishan aynu ku guda jirno Soomaaliland ayaa fooda isku daraya. Hirdan adag oo ay ku kala jiidanayaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasi oo wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha ay u tahay lagama maarmaan. Iskaashiga dhinaca ammaanka iyo dardargelinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigan xaadirka ay foolka ku hayso ayaa kulankaasi daaranaa. Waxaana lagu lafaguray gobollada ay ka hor bilaabanayso iyo sidoo oo kale sidii ammaankeeda loo sugi lahaa maadaama oo ay siyaasiyiin miisaan lii ku hirdami doonaan dhammaan gobollada Soomaaliland, kuwaasi oo uu mid waliba u toonkahayo inuu ka mid noqdo 3 xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka jiri doona. Magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ila wareediyo xugogaali waxa ay nagu soo simayaan inay noqon doono gobolka ugu horreeya ee ay ka hor bilaabmi doonto doorashada ururada iyo asxaabta badan kala saaritaankeedu. Shacabka Soomaaliland ayaa isha ku haya xisbiyada soo bixi doona ee bedeli doona ama la tartami doona 3 xisbi ee hadda jira. Waxaana kulanka gebigebadii iyo gunaanadkii la isla qaatay adkeynta ammaanka iyo dardargelinta doorashooyinka asxaabta badan iyo ururada oo ka bilaabmi doona gobollada Soomaaliland 20-ka bishan Oktoobar ee aynu ku guda jirno. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.